andhuuftuna waa khadkii marka carabka dadka unba ilaahay ku riday oo ku meel walba imika yani waxaad arkaysaa haddaan suuqa marayo haddaad tiraahdo cabdilqaadir yaa garanaya meeshiisa ama xafiiskiisa cid ku garamayso laakiin haddaad tiraahdo madaxweynaha mustaqbalka waxaan idinka sheekintana barnaamij aan runtii laba oday oo barnaamij aan leeyahay daawaday oo jigjigayar inta ka yimaadeen meheradeeda oo halkan caalimitaan dhexdiisa ah ay intaas oo dhan soo lugeynaya inay lahaayeen waryaa garanaya madaxweynaha mustaqbalka sidii u soo socdeen iyagoo daalan ii yimaaday oo soo fadhiista oo yidhi waa madaxweynihi mustaqbalka ma tamasaan ku dhahaa waanu daalay ducaanu ku sidnaa insha allahu waxaan doonaynaa inaan kuusoo ducaynaanu kugu nimi ee kuraasi noo dhiib marka waxa weye waa ilaahay baa dadkan ka dhawaajinaya marka waxaan dee waa min cindillaah maaha waxaan anigu maaha iska keenay maaha laakiin waa wax dadka ilaahay ku riday qalbiyadooda iyo carabkooda waxaad iga warantaa xilima siyaasadda ku soo biirtay waxaan ku soo biiray kulli waan xiisan jiray ilaa 39kiiba laakiin iga horreysay anoo ciyaala ilaa intee xisbigaad ka soo mid noqotay intaad siyaasadda kusoo jirtay anigu mid aan furto mid aanba keliya ka soo mid noqday xisbigii la odhan jiray udub kaasaba mar kaana waxaa i soo geliyay nin dhintay ilaahay naxariistay xoghayihii guud ee xisbigii udub oo la odhan jiray dhega weyne ayaa habeen habeenada kamida ii yeelay dabeetana anigu burcaan reer burcaan ahaa wuxuu igu yidhi waxaan arkaa waan kaa wareystay inaad nin dhalinyaro ahoo active tahay waxaan doonaya inaan kambeynarka kaa dhigo waqooyiga bariga somalilan markaas adiguna golaha dhexena aad ka mid noqoto sidaasuu igu yeeay ninkaasa isoo geliyay ilaha waxa xarista u dhintay dhega weynaa la odhan jiray waa xoghayii guud ee xisbiga udub ahaa xisbigaasan weli kamid noqday kabacdii wixii dambe an waxaan go-aansaday inaan anugu iskay aan maaratay u raadiyo xisbiyadii hore dhacay baan kamid ahaa maalintaan dhacay rag badan oo kamid ah asxaabteydii oo kamid ahaayeen ururadii hore waxay u yaaceen muqdisho iyo waxay kasoo qabteen xilal qaar baa dhintay qaar waa nooliyay waxay ugu yidhahdeen madaxweyne kaale waxaan ku haynaa wasiirka arrimaha daakhiliga ayaan ku haynaa aan kula kaamgareynaynaa waxaan ku yidhi anigu hankaygu maaha wasiir madaxweyne wax ka yar weligii kuma hamiyin insha allahu tacaala marka runtii anugu xisbi inaan furto oon madaxweyne noqdo oon anigu dee barnaamijkayga aan hirgeliyo mooyaane xisbi markii aan dhacayna saddexda xisbiba waan la kulmay qaarkood midnaba kuma biirin waayo kala hadaf baan nahay iyo kala ujeedo waa tahay waxyaabaha kaga duwanta xisbiyada kale maxay tahay waxaa ka mid a barnaamijkan aan leeyahay oo ah la yidhahdo waxa la yidhahdo aan ugu talagalay waddanka lixdan sannadood baa waddankan hal qarni oo wax yarla ayuu waddankana dib socod ku jiray aanu weli tallaabo qaadayna horumar samaynin oo u taagnaa sida curyaanka curyaanku waa bu dhaqaaqaa waa bu gurguurtaa waa ka lidanaaban qabaa waayo caalamkii nala fiilka ahaa maanta waxay marayaan quwadda kooda iyo quwadda labaad ay marayaan jhinaha oo kale iyo waa kuwii nagu hooseeyey marka waxay igu kalifay waxyaabahaas inaan anigu marka barnaamij aan hayo aan qorayo walba dheer oo dee aan soo bandhigi doono markii loo baahdo in aan ka saari karo ummaddan halkan ay taagan yihiin aan ka dhaqaajin karo insha allahu tacala oo ka ruqa qaadi karo baa igu kaliftay waxaanu kaga duwanyahay barnaamijkaygu waa waxaa ku jira dee sabca mucjisaadka aan ku sheegay waa wonderful sam waa toddoba shay oon madaxweyne adduunka soo maray aanu qabanin inuu qabtadayo aanu ka hamin oo anugu talagalay waddanku sannadaha badan ee ka lumay in sannado yar gudahood lagu soo celiyo waddankuna barwaaqo soora ku noqdo xitaa loo soo tahriibo ayaan ugu talagalay insha allah toddobadaa shay waxba nooga taaban kartaa ha waxaa ka mid a kow inaan noqdo madaxweynaha ugu horreeya ummadda bilaamashahar ugu shaqeeya waxaa ka mid a barnaamijkayga bini aadamka waxa u shaqeeyaan ama siyaasad u ordaan waa saddex masalo waa maal mansab iyo magac saddexdaa midna iguma jirto waxaa igu jirta ilaahay dartii iyo dadkan inaan qof aamina ahayo dadku wuxuu dana u ilaalin kara waxna u qabin kara barnaamij aanay dadkani haynahaya iyo fikir iyo qiiriyo waxqabad aan dadkan aan ahayn qoran aan ummadda soo marin waxaan qaba inaan ahay qofkii insha allahu tacaala somalilan maanta ay u baahnayd hogaamiyihii halkan ka rugu qaadi lahaa ay ku odhan lahayn haka ku lahayn somalilan inaan ahay baan isu qabaa ama gadaloolooyinka fara badan ee ilaa lixdankii soo muuqday inaan gufayn karo insha allahu tacala barnaamijkeeda aan diyaargareeyey marka waxaa ka mid a si inaan noqon doono qofka u horeeya madaxweynaha u horeeya ee bilaamashahar ku shaqeeya waxaa ka mid a inaan samayn doono barnaamij la yidhaho barnaamijkeeda ku jira wax la yidhaho guur wadareed oo aan lixda gobol lix boqol oo hablaya inama isaga guurin doono sanad walba oo barnaamijkeega nagu jirta oo waxaa ka mid a inaan dabar jari doono wax la yidhaho shaqa la-aanta iyo guur la-aanta waa barnaamijkaga ka mid ururka kala mid ma jira qaar anaga nagu deeda way jiraan laakiin anugu ila 12 sano ka hor siyaasan ku ololeynayay oo barnaamijkaygana ku jirta waxaa ka mid a barnaamijkayga in 15 saacadood aan shaqayn doono si waddankan aanu sannado yar gudahood ama waqti yar gudihii aanu kor ugu soo qaadnay ilaahay idinka xafiisyadeeda ma xidhnaan doonaan laakiin waa la isbedeli doonaa
waxaad iga warantaa ma aaminsantahay inay haweenku siyaasadda ay ka mid noqon karaan se ururkaagani haddii uu xisbi noqdo darajayn teeleeg ayaad ka siin doontaa haweenka amase dhinac kale marka nuu dhigno haddaad madaxweynaha noqon nuuceeyaad siin doontaa haweenka xilkii aad qaadi karaan buqaan siin doona hablaa waayo dumarku waxa weeyaan dee lama kala maarmo xaawiye aadam bay ku soo beeranay waa ka abuuranay way noo dhashay way nala dhaxday haddana waxa weeyaan waad garanaysaan diinteen waxay gaarsiisay meel weyn bay gaarsiisay Aisha marxaladihii ugu adkaad tii nabiga ka saartay baa waxay yidhaahdeen markii loo diiday xajka xaramka loo diiday waxay yidhaahdeen ku gal xoog aan dagaalano aan caynkan way diideen inay iska gowracaan diigii oo ay iska marka ka noqdaan way diideen Aisha ahayd tii ka saartay marxaladda nabiga kaleysa sallallahu alayhi wa sallam waxay ku tiriyay rasuulullaahi iska xiiro hadigaagana qal wuu iska xirtay hadigiisina uu qalay dhammaan dadkii xanaaqsanaa oo dhammi neefkoodiina way qaleen waana iska xireen halkii marka waxa loo baahay dumarka lagama maarmi karo runtii waanan ku soo dhaweynaa siyaasadda insha Allah maaminsantahay inay siyaasadda haweenku ka mid noqon karaan waxa ka mid noqon iyo maxaa u diidaya maxaa wax u diidaya ma jirto haddii madaxweynaha noqoto xilalkan aad tiraahday way qaadi ku way qaadi karaan maxaa ka mid ah wix kasto ay qaadi karaan iyo qof buu wax leeyahay awr xamilku u qaada xariiq qalloocan seema qaada wix kasto ay qaadi karaan baa waa ay ka soo bixi karaan run karno way qaadi karta waxa jirta shaqo ninka ku culus oo dumarka ku fudud shaqo dumarka ku adag oo ninka ku fudud ba jirta marka waa isu dheelitir doona insha Allah taala siyaasadana waa ku soo dhaweyn waxaan leeyahay walkan kuwebaad isleedahay waa waxay ka mid yihiin shaqooyinka haweenku qaadi karaan hadii bal hal iyo laba de way badan yihiin waa koobi karno waxaan qabaa anuu boqolkiiba konton in la siiyaan qabaa shaqada dumarka oo wayo ay ka mid noqdaan waayo dadka ugu badanaa codeynaya dadka ugu badanaa shaqeynaya dadka ugu badanaa maarta oo la leenaya waa dumar marka in qaybtooda qaataan oo waliba loo kordhiyo boqolkiiba laba iyo konton in la siiyo waan qabaa ururkaagani imika kaalinta leeg bay haweenku ka haystaan tirama ma laha laba kubi karo tiro koob kuma samayn karno waxaan qabaa 180 ayaga waa dumarka badan maanta inay qaataan ma ayaan jeclahay waa ku badan yihiin ilaa xilalka ugu sarsareeya sida gudoomiyaha fayan gudoomiye ku xigeenka fayanka xogayaha xilalka waxa ka haya ha xogaynta gudba kamid xogayaha gudba kamid waa tahay guntiga gabagabadii weyn taaganahay waraysigeenan siyaasi madaxweynaha mustaqbalka fariinta ugu dambeysa shacabka u diraysa maxay tahay fariinta uu diray waxa weeyaan nabadgelyeen haysana maanta koobkeena iyo weelkeena kaliya waxa ku jira nabadgelya ku jirta nabadgelyada aan ilaashanno waynu ognahay duruufaha iyo xaaladaha maanta inagu xeeran waxaan leeyahay xaalan la isu dulqaato hala isu tanaasulo nabad daayir baynu haysanahay oo maanta la inagu majirinayaan caalamka in badan haysataa aanay jirine aynu ilaashana baan leeyahay wixii khilaaf ay yimaadana dhexdeeda wada hadalba lagaga gudbi karaayo intaan dhibaato iyo wax kale aan loo gudbin wada hadal aan kaga gudubna baan leeyahay isu tanaasul dawdiyaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cali Cabsiiye oo magaalada Hargeysa waraysi khaas ah ku siinayay telefishinka Sahan Cabdiqaadir oo aanu kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan eed nooga aqbashay wasuuban xaajaan buutaan iyo waliba sidoo kale Maxamuud Sahan TV Hargeysa.